السلام عليكم كلنتي wanaagsan dhamaantiinba meel kasto aad joogtaan halka aad naga daawanaysaan waa bartayda gaarka ah ee YouTube-ka fadlan nagu soo biir subscribe saar kanaalkeena sida ciwaanka kore aad ka aragtaan muuqaalka waxaan qaybtan ku eegi doonaa taxanaha arday ama musalsalka arday oo xalqadiisa koobaad xalay la baahiyay haddaba musalsalkan waa mid aad iyo aad u xiiso badan isla markaana Soomaali badan iyo dad badan ba soo jiitay xalqadii koowaad ayaa xalay la daawaday waxaana musalsalka uu ahaa mid aad u xiiso badan isla markaana dad badan ay aad uga falceliyeen haddaba musalsalkan taxanaha arday qaabku uu ahaa xalay meelaha uu ku fiicnaa iyo waxyaabahaas ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa sidoo kale meelo qaar waxa ku jiray qaladaad iska yar oo ay fiicneed in laga saaro laakiin dad badan ay markaasi caadi u qaateen ama wax normal ay ka dhigteen marka waxaan ka codsanayaa inaad subscribe saarto kanaalka kadibna aad furato gambaleelka si muuqaalada aan halkan soo dhigno aad u hesho si kaftana dhalinyaro badan ayaa baraha bulshada uga falceliyay qaarkood waxay dhahayeen musalsalka qarax ayuu ku bilowday wuxuu ku bilaabanaa taxanaha xaflad gabar 1 milyan u dabaaldegayso gabadhaas oo hibaaq lagu magacaabo gabadhaas waxa xiriir kala dhaxeeyo arday kamida ardayda taxanaha ku jirta oo magaciisa Faarax la dhaho xafladaas ayadoo loo dabaaldegayo oo maxaan ku dhaca cashadii iyo toortihii iyo baashaalkii iyo maxaan ku dhahaa kabankii uu socdo ayaa meesha waxa ka dhacayso xaalad muruga ah qarax ayaa dhacaya meeshii dad baa ku dhimanaya dad baa ku dhaawacmaya marka musalsalku sidaas ayuu ku bilowday dad badan waxay dhahayeen musalsalka qarax iyo cabsi iyo murugo ayuu ku bilowday laakiin waa wax iska normal ah marka musalsal gudaha loo galo waxa ku jira qaybo aad muhiim u ah isla markaana xasaasi u ah meelaha qaar ayaan dul istaagaynaa musalsalkan waxa aktarad ka ah gabadhan lagu magacaabo Zainab waa gabadhan idin muuqata kaalin firfircoon ama kaalin fiican ayay musalsalka ku leedahay laakiin marka la eego halkan oo ah iskuulka ardayda ay dhigtaan ardaydu taabur ay u taagan yihiin fasalkii ayaa la gelayaa baaris ayaa la marayaa gabadhan waa baare ardayda ayay baartaa waxay baaraysaa markan gabadhii aktarada Zainab la dhahaye aflagaada yar ayaa dhexmaraysa taasoo dad badan ay dhaheen ama ay ku tilmaameen inaysan wax fiican ahayn maadaama ay isdhaafsanayaan erayo aad u kulul marka taas laga soo tago waxa kale oo gudaha ku jira qaybo kale oo aad u macaan ama u xiiso badan sida qaybtan ayadana xalay waxay kamid ahayd qaybaha aadka u xiisaha badan una macaan ee musalsalka ku jiray dad badan ay ka falceliyeen gabadhan waxa la yiraahdaa Najma musalsalka arday ayay kaalin firfircoon kaga jirtaa ayada iyo hooyadeeda hees ayay isla qaadayaan make up bay u marinaysaa hees aad u macaan iyo cod dabacsan ayay ku qaadayaan baraha bulshada ayaa saacadii la soo dhaafay iyagana aad loogu hadalhayay sida kaalinta ay markaasi kaga jiraan musalsalka iyo qaabka habjiriinkooda aad ayuu u fiicnaa una macaana musalsalka xalay sidaas ayuu ahaa qaybaha kale iyagana waan arki doonaa waxyaabaha ku jira bal adigu aragtidaada maadaama qaybta koowaad kaliya aan daawanay sidee u aragtaa musalsalka arday oo qaybtiisa koowaad la daawaday qaybaha kale maxaa ka filan kartaa qaabkee ayuu filimku u egyahay dad badan waa soo dhaweeyeen adiguna aragtidaada sidee u aragtaa musalsalkan qaybta hoose ee commentiga noogu reeb muuqaalkan share gareeya like saara aragtidiinana noo reeba waad mahadsantihiin